muddo hal sanaa uu socday xiriirkooda jacayl waxay ku wargelisay gabagabadii inay qabto xanuunka khatarta ah ee h i v i ds laakiin waxay leedahay isaga ayaa igu qasbay anigao u sheegay inaan isguursano oo aana qalgalno magacaygu waa cabdicis cabdulaahi waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda soomaaliyeed ooma hayo fursad badan waxaan u mahad celinayaa ablicathonka waafi oo ii suurageliyey anigaoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo biilasha aan ka bixiyo bangiga aan ka maamusho xawaaladna aan ka dirsan karo xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo waafixaqabtiraha xogtayda maaliyadeed soo dhawaada waa mar kale qisa iyo qalbi taabad qisadan waa qiso u baahan qof walba oo dhalinyaro ah qof walba oo da-da guurka joogo oo rag iyo dumar ah oo soomaaliya inuu la socdo wax badanna uu ka ogaado dhowaan waxaan baahinay muuqaal gabarh soomaaliyeed oo caawinaad u baahnayd oo saaygeeda ka qaaday xanuunka h i v idska taas markay dhacday kadib ayaa xubintan qiso ee aan idinkula wadaagnay qisooyinka waxaana la soo xiriirayay dhalinyaro kala duwan oo qaarkoodna xanuunka qaba oo bositive ah iyo kuwo kale oo aada uga xumaa gabadha xanuunkeeda gabar soomaaliyeed oo reer gobol ah ayaa waxaa jeclaaday wiil ku sugan magaalada muqdisho muddo hal sanaa oo xiriir jacayla soo jiidasho dareen damqashale iyo wax walbaba waxa ay ku ballameen in magaalada muqdisho ay usoo wareegto halkaa oo cid ay qaraabo ahaayeen gurigooda ay timid kuna noolayd wiilkan jacaylka gabadha waxaa u dheeraa inuu gargaari jiray garab u ahaa caawin jiray wax walbaay u baahantaana uu ka saaciidi jiray hal sano ay wada socdeen dabayaaqadii gabadhii wiilkii wuxuu go-aansaday inuu guursado laakiin ayada oo qisada nala wadaagtay waxay noo sheegtay in ahayd gabar qabta amba na nool xanuunka jayfi-ga waxayna tilmaamtay in ayadu ujeedkeeda uysan ahayn in wiilkaasi ay halis geliso laakiin waxay celin weyday dareen ayada ku abuurnaa iyo jacayl wiilka ay u qaaday haddana way u bareeri weyday inay khatarta dhexalsiiso muddadii gabagabada ahayd ayay gabadhu waxay ka fikirtay oo ay la fajacday qaabkii ay ugu sheegi lahayd in guur uusan dhici karin oo ay qabta xanuunkan ayada oo badbaadineysa naftiisa wax walba ayay sameyday taleefanada ayay ka dinsatay way ka meermeertay asxaabteedii qaar ka mida familkeeda ayuu raadiyey ilaa markii dambe uu gobol uga daba tago laakiin qaracanka si aysan gobol ugu sheegin way soo raacday mar kale magaalada muqdishe ayay timid habeen ayay ku wargeliday labadooda oo kaliya in iyadu ay tahay dhibane xanuunkana ay qabto sida iyada ay noo sheegtay intaa markii ay ku tidhi wiilkii wuu rumaysan waayey waxauna ku yidhi wax walba oo aad tahay aniga ayaa kugu rabo laakiin taasi waxay ahayd jacaylka inna la-aanta ah ee wiilka hayay waxayse markii dambe ku qanciday marka hore inta ereyadan aadan ku soo celcelin bal ibaar oo dhaktar igeey aroortii markii waaga uu baryay ayuu isbital geeyey kadibna waxaa laga qaaday gabadhii dhiig waxaana jawaabtii la helay muddo maalin kadib ah maalin kadib markii jawaabtii saxda ahayd wiilkii uu helay wuu qaraacmay wuu fajacay waxaynau sheegtay dareenka jaceyl ay u qabto iyo in nafsadiisa aysan khatar gelin karin mar wuxuu isku dayey inuu dhibaateeyo marna isagoo ilmeynaya aya usoo wacayay anigana waa cabsaday oo habeenkii ma aana seexan xaafaddii dadkii familka qaraabada aan ahayn ee gabdho-aan isnaqaano oo xanuunkaan qabo oo iga warqabay ayaan xaafadoodii seexday saacado badan kadib wuu isoo wacay wuu ii mahadceliyey maadaama aan xanuunka isaga u gudbin wuxuuna ii sheegay in wax walba uu diyaarsaday in arooskii uu diyaarsaday in ciddiisa uuu sheegay jacaylka in wax walba uu sheegay waxayse ka codsatay inuusan cidda ku dhihin gabadhii aan wada soconay ee quruxda badnayd ee wanaaga badnayd xanuunkaa ayay xumbaarsanayd sababto ah dadku ma jecla dadka xanuunkaa qabo laakiin aniga waxaan ahaa qof xanuunka iskuog ayay tiri oo dawo qaato wiilkana waxaan dareemayay inuu jacayl xadaafa ii qaaday laakiin halka sano shan bil oo ka mida saxiibo caadiya ayaan ahayn oo mar walba waxaan u sheegayay inaan aniga diyaar u ahayn duruufiii haysta aawadood inaan xiriir jacayl dad la wadaago laakiin soo dhawaasho fara badan kayrgarayn iyo caawinaad uu ii sameeyey ayaa dareenkeygii wax badan ka badelay ka waran gabadhii aad guursan lahayd ee aad u diyaargarowday ee jacaylkuu kala dhaxeeyay haddii habeen kugu tiraado xanuunkaas ayaan qabaa oo muddo labo sano ayaan la noolahay qisada gabadhan waxaa ku jirtay inaysan horay usoo guursan laakiin nooma aysan sheegin oo qoraalka kuma aysan soo darin qaabka xanuunkan ayu qaaday waa gabar aada u wanaagsan marka loo fiiriyo qaabka ay qisada noola wadaagtay waxay ii sheegtay inay jiraan gabdho fara badan wiilal fara badan dhallinyaro ah qurux badan oo qaba xanuunka haddana nool oo qaarkood suuragal ay tahay inaysan nafta dadka badbaadin oo aysan ka taxadirin maadaama iyaguba dhibaato yasmo iyo quursi ay ku nool yihiin iyo aflagaado taas oo suuragal tahay in dad badan ay dhibaato u geystaan laakiin badankeen waxaan nahay dad ka dhowrsada gudbinta xanuunkan maadaama inagu uu nagu dhacay ayay qoraalkeeda kusii dartay waxayna gabadhanu qisadeeda ila wadaagtay ii sheegtay inay uga digayso dhallinyarada soomaaliyeed oo aan la oran karin qofka la nool xanuunkani jirhkiisa nafru leen yahay qof caataa waaye ama qof inta badan muuqaal inuu xanuunsan yahay loo arkaya leh inuu yahay laakiin ay jiraan dad dadka caafimaadka qaba ka qurux badan oo hadala xanuunka xambaarsan sidaa daraaddeed waxaa jirta khatar dhalinyar weyn oo rag iyo dumar leh waxaana loo baahan yahay in la taxadiro qisadan markiay soo gaarhtay muddo ayaan hayay afar ilaa iyo shan maalmood balse hadda ayaan idinla wadaagay waxaana jeclaysanayaa in mar walba la foojignaado haddii aad hayso qiso waad noo imaan kartaa oo waad nala wadaagi kartaa haddii aada cabireysa dareenkaaga amba xanuunku ragaadiyana waad nagu nafasi kartaa oo waad nooga sheekay kartaa waad ku mahadsan tahay hadii aad tahay dadka ku xiran qiso qalbitaabat qisadan qalbitaabad kalena waxay ka mid tahay qisooyinka aan soo gudbinay haddii aada qiso hayso fadlan noogu soo dir qalbitaabat at gmail com waadna ku mahadsan tahay daawashadaada